guddiga fulinta ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi jindaar faysal cali xuseen faysal cali waraabe ayaa shir ay maanta ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud ayaa waxay ka soo saareen qodobo shirkaasi iyo weliba qodobada laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhriyey xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka wuxuud baashe cabdi gaboobe waxaana ka mid ah hadaladiisi maanta waa tahay axad 19 Sebtembar waxaanu ka soo baxnay iminka shirkii golaha fulinta uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga wuxuud injineer faysal cali xuseen shirkaasi wuxuu daarnaa qodobadan soo socda kow guddoomiyuhu wuxuu nooga warramay si kooban socdaalkiisii wixii usoo qabsoomay iyo xaaladihii dibadaha iyo taageeradii weyneyd ee dadku dibadaha uu hayo taasuu nooga warramay ta labaad waxa weeyaan guddiga fulintu waxay ka dooday xaaladda gaarka ee xisbiga iyo xaaladda guud ee xisbiga iyo xaaladda dalkaba waxaa kaloo aad culayska u saartay carabka ku adkaysay dardargelinta dhallinyarada iyo haweenka sidii xisbiga xisbiga u dardargelin lahaa saddex shirweynaha xisbiga oo loo qabtay oo la cayimay in bisha 30-keeda iyo 31-keeda November inuu qabsoomi doono waxaa kaloo la isla qaatay in sanad guuradii 20-aad ee xisbiga wuxuud in iyadana la qabto 15-ka October laguna qabto magaalada Borno intaas ayaa nuxurka ahaa ka soo baxay toodayadii iyo go'aamadii maanta shirka golaha fulinta intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullah waa maxamed xuseen ibraahim samnews tv magaalada hargeysa